iyadoo aanu ku jirno gabagabadii bishani barakaysan ee rabadaan wakhtigan oo kalena dad badan ay la daalaa dhacayaan sidii ay caruurtooda u ciidjiin lahaayeen ayaa walaalaha muxsiniinta ku midoobay ururka samafalka khayriga salal ee ka dhisan degmadani boon ee gobolka salal islamarkaasina ay ku midoobeen dhallinyarada degmada boon meel kasta oo ay joogaan xafiiskooda guudna waxa uu ka dhisan yahay degmadani boon waxaanay badi fuliyaan mashruucyo kala duwan oo khayriya maaha markii koowaad ay deeqdan oo kale guddoonsiiyaan intani aanu ku jirno bishani barakaysan ee rabadaan iyagoo dhowaan fuliyay mashruuc la magac baxay afuri walaalka iyo walaalka ka qaado walaalka u qaad oo ay raashin ku guddoonsiiyeen bulshada kala duwan ee danyarta ku dhaqan degmadani boon munaasibadani maanta ayaa ujeedkoogu waxa uu daarnaa afartan qoys oo danyaro oo agoomaa lacag ay ugu talagaleen inay ku ciidaan munaasibadani ciidday fooday nagu soo haysa islamarkaasina ay kula farxaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana ku wehelinayay maayirka degmada maxamed aadan culimowdiin waxgarad siyaasiyiin bulshada qaybaheega kala duwan iyo badiba labeenta kala duwan ee ururkani iyagoo makarafoonka ku kala dambeeyey waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in la garab istaago bulshada danyarta ku dhaqan degmadan boon waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan dhammaan xubnaha muxsiniinta ee ururka xubnaha jimciyadda Salal Charity Organization dhallinyarada qurba joogta ee degmada kasoo jeeda dhallinyarada qurbaha dhallinyarta Jabuuti ee uu hoggaaminayo Dr. Xasan Jaamac Cabdi Cali ganacsatada degmada boon iyo boorama ee kasoo jeeda degmada runtii Ilaahay baa mahad leh maanta halkan soo waafajisay kulankan aan walaalaheena ma taqaanayay agoonta aynu la far inaan rabno inaan ciidayna la farxaan jawiga oo runtii maanta macaroobnooda oo jawi aad u qurux badana in aynu ma taqaanayay maanta ciidan iyagana sidaa uga farxino oy inagala qayb galaan maanta ciida ayaanu runtii jamciyaddu ay door biday maanta in afartan caruur ah oo agooma ah in aanu run dharka ciida u iibino afartankaasi runtii bishan rabadaan dhexdeeda waa markii labaad ee ururku uu bixinayo ma taqaanayay walaalihiisa danyarta ama agoomaha ay ku caawinayaan wixii ay jeebkooga ka soo saareen marka waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu maaragtay iyagana ku anfaco dadka la baxayna runtii waxa wataa muuqata si qurux badan in loo gaadhsiiyo dadkii mudnaa halkeedii la dhigay runtii baahida ilaahay baa buuxiya waa in kooban weeyaan intana waa intii awooddu ay ahayd laakiin agoomo badan ayaa jira oo maaragtay kale oo maaragtay kuwan ka yaroon ayaa magaaladeena ku dhaqan oo ka nool marka waxaan maaragtay rajaynaynaa dadka kalena inay ku dhiiradaan oy ku daydaan oy sameeyaan sida ay sameeyeen walaalahaas maaragtay ay maaragtay ugu dadaaleen ee ilaahay dartii ula baxeen iyagoo maaragtay magac iyo sumcad weyn kale aan ka rabin ilaahay waxaan leeyahay khayr ha ka siiyo ha ugu daro miisaanka xasanaadka qof walaalkaa haddaad ciidsiiso adiguna quruubtaadi aad bay u ciidaysaa qof walaalkaa intuuna ciidayn eed adiguna ciidayso waxaa dhibaato iyo arrada ka dhici kartaba laga yaabo insha allahu tacaala boon intan dambe waan fiicannahay waxa weeye inaan isku tashanno inagu aan wax iska ururino wax ururinta aan siino ka walaalkeena inaga liita haduu ilaahay yidhaaho wixii maanta na soo gaadhay insha allahu tacaala amaan ururnay maantaynu qaybin doonaa intan bisha rabadaan lagu guda jiro 23kii may ama 18kii rabadaan waxaanu qaybinay 730 qoys oo raashin kala duwan la siiyey ayaa la qaybiyey ilaahayga mahadla in haleel in karan siiyey hawsha nadaafkan quruxda badan leh ee ilaahay loogu dhawaanayo alxamdulillaah ilaahayga mahadla waxaan salaamayaa dhammaan ciddii maxaan dhahdaa hawsha ama gacana ka soo abaabusho ama jeeba ka abaabusho ama afa ka abaabusho hawsha ciddii ka abaabushay ee maanta soo ka midha dhalisay ilaahay horta miisaanka xasanaadka ugu daro ilaahay ka jisaaysiiyo waxaan kaloo salaamayaa walaalahayaga maxaan dhahdaayay danyartaa ama agoomaha ah ee iyagoo agoomaha haddana danyar ku biirsaday sidaan u soo xulay ilaahay horta iyagana ha u barakeeyo intii walaalahood ku deeqeen waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha abaalbishaha keenay yaanu mahadcelinayaa inanoo keenay walaalkeen yaanu mahadcelinaynaa ciidsiinaysa agoomaha intaasi kadib geestiisa isaguna waxaa makarafoonka loo dhiibay maayirka degmada boon waxaana uu ku dheeraaday ani barakaysan ee rabadaan khayriga lala baxaya ay tahay mid muhiima mahay wax dad gaara u deegaaru ah waxay ahayd horumarinta degmada iyo ku dayeeshada wixii wanaagsan ee degmada laga aasaasayo nimankaa gacanta ku hayay dhallinyarada aad bay u mahadsan yihiin
qaabka u kubciyeen dariiqa u sheexeen iyo sistamka uu socday si loogu talagalay ah ee warutood dhawaan waxa halka lagu qaybiyay raashin aad u fara badan oo la siiyay wixii dayar ahaa waana wixii dadka laga ururiyay bilaadanka haddu wax iska ururiyo de waxaan hay'adaha lagu sheegayba wax iska ururiyeen dadkoodu unbay dhagala lagu soo deeqaa tan maanta walaalkaha kula farxay ciidsiiduna horta ilaahay baa loogu mahadiyaa markaa tanina dhan waa ka dawo danna waa ka waxtar danna waa ka sadaqad afartanka maanta waxaa laga yaabaa ciidda ciideeda inaanu libilaabno oo sideetan laga dhiga haddii ilaahay idhaahdo isku soo wada duubo guntii iyo gabagabadii waxaa halkaasi mirmir lagu guddoonsiiyey afartankii qoys ee ay soo gaarsiiyeen deeqdani lacagta walaalaha muxsiniinta ururkani samafalka khayriga Salal iyagoo qoysaskaasi ku farxay waa saxiif cisqi degmadani Boona ee gobolka Salal